تهرون أكسن دقيسيال لمانتين بكسود واذا قضبض ورق راضي أهيرا وين مانتنا وحاوغ الدورون محكمة قبل كبنادر أو دلتو قشاكو حكون داي سيد أي أو حاسكي سكوك بي مغالا دا مقدشو قارون كاد ديارة دها آذن عبدالله مقدشو مالين كي اللباد حيران إي مدحلة دولد أو وضو قرشارين كاسي حلوغا قاريو مغالا دا جوي لي قبل كهيران أو لغير قليه اللي يرلقا كوشاقايا تمرتا عاد آدا madaxweynaha soo tagay imaraadka carabta oo booqday qaar ka mid ah saraakiisha ku dhaawacantay weerarkii ka dhacay muqdisho ee dalkaasi had lagu daweynayo dowladaha Soomaali iyo Turkiga oo ka wada hadlay iskaashi dhinaca tamarta oo dhixmara labada dal golaha shacabka ee maanta oo u baaqday koorum la'aan iyo gudoonka golaha shacabka warka soo saaray taliska booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ciidamada xasilinta Muqdisho kala hadlay sidii amniga loo sugu lahaa bisha Ramadaan. Wararka ka baxsan Soomaaliyan doorkan idin hayna waxa ugu dooro. Kooxda Xisbullah oo gantaalo aan kala joogsi lahayn ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la dhawr wanaagsan dhigaysaa isla maqal wanaagsan taad soo maqashan ayaa ha qodobadii ugu waaweynaa warkeena dhawrnimo maanta waa maalinimo isniin ah ama arbaca taariikhda miladuna waxay ku beegantahay 6da bisha 3aad ee Maarso 2024 markana ku soo dhawaada qodobadaasi waliba qaar kale waxaan idin warami doonaa shukri bareere iyo Yasin Cali Xaad hadii aynu ku bilowno maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashada ku xukunday Sayid Cali Macalin Daawud oo xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho Maxamed Bareere Xamud ayaa ka waramaya maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeysay kiiska dhanka Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedaysanaa inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicaziz oo urlahayd waxayna maxkamaddu maanta ku xukuntay dil toogashada kiiskan oo aad loo sugayaa maxkamadda hore waxa ugu yaraa 7 fadhi oo dood adag ah waxaan la horgeeyay maqaatiyal ay ka mid ahaayeen caruurtii maxamada allah uu xariistay waxa kale oo horay maxkamaddu dhageystay isla markaana su'aalay weydiisay Sayid Cali Macalin Daawud oo ku dooday inuu masayrsanaa xilliga uu geysanayay falkaasi ninkani ayaa maanta ugu dambeyn waxa dil toogashada ku xukumay maxkamadda gobolka Banaadir waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo iskaleysa asbaabta sar ku xusan si waafaqsan qodobka 84 fiqradiisa koobaad xarafkiisa a ee xeerka habka caqabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 fiqradiisa 3aad ee dastuurka ku meelgaarka waxay eedaysanay Sayid Cali Macalin Daawud kuwaysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 fiqradiisa koobaad oo lala akhriyo qodobka 89 fiqradiisa koobaad xarafkiisa da ee xeerka caqabta Soomaaliyeed waxay eedaysanay Sayid Cali Macalin Daawud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 lala akhriyo qodobka 89 fiqradiisa koobaad xarafkiisa da caqab Soomaaliyeed waxay dambiile Sayid Cali Macalin Daawud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 404 xeerka caqabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicaziz Maxamed xukunkan cidda aan ku qancin waxa u furan kacfan dhinaca kale abukaata Cali Xan oo abukaata u dooday Sayid Cali Macalin Daawud ayaa sheegay in xukunka ay ka qaadinayaan racfaan maxkamadda gobolka Banaadir xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa laba eed oo ahaa eed ka mid ah waanu lagu waayay halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eed ee cuslaan lagu helay taasina waxaa ka furan racfaan ma aynaan filaynin in xukunka uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientkeenna uu ku dhaco sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho annagu waxaan xaq u yeelanay in aan qaadano xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada xukunka asaga ahna racfaan aan ka qaadanay waa mahadsantihiin Luul Cabdicaziz ayaa weli iyadoo meyd ah ku jirta faranjeer waxaana la sugayaa cadaaladda xukunka ee maanta ku riday maxkamadda gobolka Banaadir si kastaba kiiskan ayaa ahaa mid aad indhaha loogu hayay maalmihii la soo dhaafay waxaan la fahamsan yahay in xukunka maxkamadda ay soo dejisay sida ay dhacdaan ugu falciyeen shacabka Soomaaliyeed maadaama ay ahayd mid ugu ku ah fajicisa ku noqotay reer Muqdisho guud ahaan Soomaaliya oo idil
أدبو محسن يحي محمد بريري حامود أو فافاين تورك السوجي ديني وحانا حسد مضان إن دقيسيغا كيس كان أي قاد دون تو محكمة دساري الدلكة أو حلقان أوهوغانك وهايو باشي أحمد يوسف أو مركاسي أه قدومية محكمة دساري الدلكة لنا عكلان هدياين وحكنا مغالا دا جويل أو كاترسن قبل كهيران أي وحا مركاسي لغهر جلي أذيغا مركاسي كشقية تمرت عاد عدا فافاين توركن عبد الحمسين halkan waxa xarunta maamulka magaalada Jabuul ee gobolka Hiiraan ayaa waxa lagu qabtay kulan bulsho kaas oo ujeedkiisu yahay taabgelinta leerar ku shaqeeya cadceeda iyo gacan ku hayntooda kuwaas oo dhawaan laga hirgelinayo degmada Jabuul dawladda Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Hirshabeelle ayaa degmadan ka hirgelinaysa solarka waxaana maalgeliyay dawladaha Norway iyo Switzerland sidoo kale kulanka waxa looga hadlay sida dayactir joogto ah u heli lahaayeen ee ilaalinta badqabkooda marka la taago waxaan ka qayb galay 20 qof oo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka magaalada qaar ka mid ah bulshada ku nool Jabuul oo isugu jira ganacsato haween iyo odayaal dhaqameed ayaa u mahadceliyay dawladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo solarka wadooyinka ka hirgelinaya magaalada Jabuul waxa mahadka iskale dawladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu mahadwa gaarto annaguna waxaan leenahay waa soo dhaweyn ina gacmo furan solaradaas haddii la soo gaaray anna waxaan rabnaa inaan sidii loo kugu keenay inaan u dhaqaalaysano oo u ilaalino si dadkan loo keenay ay u irmaanaadaan ay kuwa ka badan loogu keenaan saasaan mahadaas mahaduha ingaarso intaas aan idiin sheegaynaa solarka naloo soo wado oon welina soo gaarin way ku mahadsan tahay dowladda Soomaaliya taageeraan ka helay weyn wax ka badan insha Allah waan ka filaynaa sababtaas awgeed magaalada Muqdisho ay haddana waxaan dareemaynaa iftiin wax ka badan baan ka filaynaa dowladda mar walba waxaan ka filaynaa in wax walba naloo qabto oo solaradan way anfacayaan way anfaceen wayna nagama soo gaarin wayna soo gaarsiin doonaa insha Allah saddex maalmood oo seminar aan wadnay oo ay noo qabatay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle wafdi ka socda arrin horey awal state horey u socotay oo ahayd arrin horey loo galay in loo keeno street lights wadooyinka nalalka wadooyinka la suro weli nama soo gaarin laakiin waxay noo ballan qaadeen inay noo keeni doonaan si dadka ugu wacyigeliyaan ay waxay qabteen seminar saddex maalmood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo ay u qabteen raggii waday oo tiimkaas ah iyo hay-adaha implement gareeyay oo ah Norwegian embassy iyo Swiss agencies for development marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa annagu haddaan bulshada nahay oo soo dhaweynaynaa waxaan u baahanahay in naloo qabto waxyaaba saas oo kale dadka kaabayaasha si ay u fahmaan dadka dowladnimada iyo naamka dawliga oo aad iyo aad aan u rabno inaan gaarto meel walba oo deegaanada ka mid ah gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Jabuul Ismaan Xaaji Mursan oo soo xiray kulan saddex cisho ah ayaa sheegay in mashaariicdan ay ku yimaadeen dadaal dheer oo maamulku sameeyey waxaana u mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle dowladaha Norway iyo Switzerland oo maalgeliyay ayuu ugu mahadceliyay sidoo kale gudoomiyaha meeshtan baryahan degmada Jabuul seminar ayaa ka socday seminarkaas oo lagu qabanayay solarada cadceeda ku shaqeeyo oon welina soo gaarin waxaana baranaynay sidii aan waxa fida lahayn ama u weelsan lahayn oon u weelsan lahayn dadka iyo wixii aan ku xadgudbiyaybo aad iyo aad aan rabnaa inay ugu kaalin qaad ugu qaataan magaalada horaan u codsanay oo hadda kuu noo maaha codsigii aan codsanay wax badan aan filayn laakiin waxay haddana soo gaaray kulli waa wax yar waxaan rajaynaynaa in wax badan soo gaaraan annagaan muhiimkeen waxa weynaa ilaalsano oon xafidano oon dayactirano oo wax walba aan ka ceshanno si intaa darteed waxaan markaas soo dhaweynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya state Hirshabeelle iyo dowladaha deeqbixiyeyaasha ah oon ku kaalmeeyay dowladda federaalka dowladda federaalka ku kaalmeeyay haddii soo dhawaada saaxiibyaal saasaan ilaannahay wax kale badanna waa suweyn insha Allah hakad ayaa ku yimid maalintii labaad duulimaadyada gudaha ee garoonka Aadan Cade ee magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Axmed Maskaro ayaa ka waramaya
waxaa maalinkii labaad hakad ku jira duulimaadyada gudaha ee garoonka diyaaradaha ee Aadanacade iyadoo shacab fara badan ay ku sugan yihiin garoonka kadib markii shirkadaha diyaaradaha lagu soo rogay in rakaabkiiba laga qaado lacag dhan $9 oo dheeri ah. Wararka soo baxay ayaa sheegay in muranku ka dhex jiro wasaaradda gaadiidka ee shirkadaha diyaaradaha, kaasoo ku saabsan in lacagta xogta rakaabka lagu kordhiyo qiimaha tikidka iyo in aan lagu kordhin. Shirkadaha duulimaadka ayaa doonaya in lacagta $9 ay ku kordhiyaan qiimihii hore ee tikidka, halka wasaaradda gaadiidka ay doonayso in aan waxba laga bedelin qiimihii hore ee tikidka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shirkad lagu magacaabo Holink oo lagu soo kordhiyay nidaam cusub oo amniga xogta rakaabka diyaaradaha raacayo ay ku wada shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo wasaaradda gaadiidka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa qoraal soo dhigay baraha bulshada, ayaa yiri madaxda qaranka miyaysan damqasho lahayn oo aysan la dareynayn shacabka sidaan u silicsan. Magacooda ayaa dowlad lagu yahay, halkii loogu adeegi lahaa ayaa lagu awood sheeganayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku sii yiri, haddii laanta fulinta ee xilkeedii gabtay, waxaan soo jeedinayaa guddiga gaadiidka ee labada aqal ee baarlamaanka inay arrintan si degdeg ah u farageliyaan. Dhacdadan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, walow weli wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya aysan weli ka hadlin. Haddana waxaa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo dowladda kaa oo ku aadan wax ka qabashada arrinkan. Maskar uu mahadsan yahay waxaa xusid mudan in goordhu halkaas uu gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si arrinkaas xal loogu helo. Waxaana la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu doonayo lacagaha lagu soo kordhiyey dadka markaasi baxaya in uu xal inuu helo markaasi uu goobta u tagay. Waxaa kale kasoo koray inaad maqli doontaa du'aal ka dhiga. Taliska booliska Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir ayaa wadajir ciidanka xasilinta Muqdisho kala hadlay sida dadka Muqdisho bisha Ramadaan ee ammaan ugu suumi lahaayeen. Cabdiqani Cusubleec. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan u diyaar garoobaysa xoojinta amniga Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo hayso, si looga hortago suurtagalnimada weerar ay soo qaadaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Jeneraal Suluub Axmed Firin iyo duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa booqasho ugu tagay ciidamada xasilinta caasimada ee boolis militaaro, kuwaasoo la howlgeliyey Ramadaankii hore xilli ay Muqdisho ay ka taagnaayeen xaalada adag. Marka wax garowshaha haba yaraatee ma helayno, waxaan rabnaa meeshii aynu ka wadnay halkaas inaynu dhiganno, aynu ka bilowno sanadkan cusub een hadda aynu ku jirno uu inoo fiican yahay inaan hore oga sii wadno guushii aynu gaadhno uusan waxba dib inooga noqon. Isku tashigu markasta wuxuu keenaa guul, kalsoonina wuu keenaa. Maanta waxaan ognahay caasimadii intaynu sugnay amnigeedii inaan gobollada iyo degmooyinka ku hareereysan ciidankii caasimadda ka shaqeynay inaan muddo bila ay hadda ku maqan yihiin oon u dirnay, oon rabna inaan haddana kuwo kale aan ku darno. Waa guulaha aynu gaadhno weeye ee loo tirinayo sanadkan bilowgiisa inaynu dhammaystirnana laynaga rabo. Waxaan rabnaa dadkeenna inaynu u cadaalad falno, inay helaan dadkeennu kalsooni ay ku kalsoonadaan ciidamadooda amniga, in hadday u dacwoodaan oo ay aadaan goobaha ay joogaan inay kala soo kulmayaan cadaalad. Culayska iyo dhibaatada ka haysata amni daradana inay helaan oo kalsooni u helaan inay ooga caban karaan meesha ugu dhowee ama degmada u gudoomiyaha degmada jooga ama sargaal kale amniga ka shaqeynaya uu joogo, kadibna tallaabo degdeg ah in laga qaado. Madaale oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaana ku ammaanay sida ay ugu howlgaleen amniga caasimadda, waxa uuna sheegay in sanad kadib la dareemayo isbeddel weyn. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in bisha soo socota ee Ramadaan ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ayna ka hortagaan wax kasta oo lid ku ah amniga guud. Ciidankan boliis militaaro sidau ka dhawaajinaya Taliye Sulub, habeenkii laga ballamayay waa dhibsanaynay, isku aragtiyaan ka ahayn. Militari in magaaladan lagu soo dhex yaaciyo oo hadda aan ka nabadgeli la'na xuquuqdoodii cabdibilayaashooda sidee loola jaan qaadaan islahayn. Laakiin waxay noqdeen wixii laga filayay ama walwalkii laga qabay ayay daaweeyeen. Waxaan malaynayaa hadda waa sanad jirsadeen sanadkooda hal bilaa ka dhiman, bil ayaa ka dhiman sanadkoodii. Ramadaanka aakhirkiis ayay ku soo biireen sugitaanka amniga caasimadda. Waa markaasi markii ay yidhaahdeen dadweynihii
أن ملة جمهورية هبين كل أفرني أيجو عبنا يعني تليم هذا يو تان أبو تجني أي لهايين أتكسن وحوها قدوميها قبل كبنادر دولتها الصومالية تركيا يا كود هذا لي إسكاش قلنا على تمرتها ونحمر اللبضة دل عبد ماجد عبد الرحمن آذن يا كورمية وزير التمرتي قيرات كدبيعي جدول كتركيا يا كلن لقاتي وزير عبد الرزاق عمر محمد وزير كبترول كي معدن تحكومة فدرال كصومالية وحاي كود هذا لي إسكاش قلنا كتمرت اللبضة دل وزيرك وحو وزيرك بترول كي معدن عبد الرزاق عمر كقابلي وزارة ديسو كوتا العاصمة دل كان كرا كلن كان انتو السعودي وحال اسلسو هذا القاضي تلابوين كالغوهر مرينك رئيس كاشي غالا بجي سودك اعبنك تمرتا وحا اينا شايقان ان لبضا دلاي سيوودي دونان دادالا دكو اعدن سيدي اسكاشي غالنك تمرتا اي اوغارسين لهايين هير وناكسن تركيغا ايا صاحب لولا صماليا وحا اونا مالقليا وحبر الشدا كابياش دقالها عافماتك صماليا وحا اونا سيا كالما بناد نمو بلاران دوان لبضا دل وحاي كلاسة عيدين شيس وين ويسكاش يغا دفاع بدا شيس كاسا يا صوماليا كعاوين يسو قد أمنيك حيباها دلكا تركيغا اياها تن سفارة دو قوين أفريك كل هذا هاي مقالة عاصمة دي مقدشو وحانا سيدو كالهال كاسو كالستين حارونتي قوين اتو برك عيدين كقرانك صوماليا warka dhuhur ee maqlisan inta waqoobada gudaha dibadda inta aan aadin ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka dhuhurnimo oo soo jeediyo maxamed baryare xabut cristiano ronaldo messi ribery van persie milo robin drogba Rosinski Dhuron Action Saab yar hubintan waxaan ku yidoonaa kulamada waxa laga ciyaaray ee Dhuron Action Saab yar hubintan maanta waxaan ku yidoonaa kulamada laga ciyaaray ee tartanka Champions League xalay kulamo ayaa dhacay oo waxa ay wareegistay dhamaadka iska saxaadiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich Lazio ayaa sidoo kale waxa uu adkaatay garoonka Allianz Arena Lazio ayaa lugta halka soo adkaatay xalay waxba balse xalay baaya guriga ay kaastay Hurricane ayaana labaalay ka dhaliyay waxa uuna noqday xidiga garoonka sidoo kale PSG iyo Real Sociedad oo wada ciyaareen PSG ayaa laba iyo hal ku adkaatay Real Sociedad guriga ayaa xal loo garaacay markana walaa kulankii hore lagu soo garaacay guriga PSG golasha lagu badiyay laba kulan waxa ay noqdeen 4 iyo hal Mbappe ayaa xal labaalay asna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Sociedad وقت فعلا يكون جرا إم بي بي سيدو كلا عاو كل ما يدعى دونا سيتي يحوي عيار دونا كومبن هيغان سيتي لقد ورأي سودي شيء المهان يرر كاي كومبن هيغان سيدا هيا لأي كسو قرا عضي كلان كان وإتهال عاو أي شنسا عيوسو قرا دونا كلان كاسي بيبو حالا فيليان وشاهدي سكشان نيم بدا نوكسو مي دونا ولي ما قولو كلان كان هرو سودي لي وعاو شاهدي سحيري رأو بنا دونتو وسعودي قاسطونا كلان كا حدا ولا بنسيها جرانك أفن أنه كل عيار كهذا كبدا عارف ليفربول أو جان خلي يقعد كلي أو هذا كل هذا أو الرمسي أو نقطة أنه كل قوامي دون هريار كلنا عنو ريد دون سيدو قال ملكي عو عيار دون هريل من ريد وحي هل يحب لك تروس أتكاتي أرب لازم قرر هذا عو سنتيجو برنابي يا مرك يكسر ويد دون تا أو يد أو فرق قولي شهري يحب أي تا سن ساعة يقوم كسر بعد أنا صاحب يا بلقى ما يأتي بقصول أبتريل لا وعيه معلم أنه قمرنا sidoo kale kulan ay Euroleague laga ciyaar doono caawa Sporting Lisbon iyo waliba Atlanta ayaa wada ciyaar doona kooxaha sareeda iyo waliba ka socdo Portugal ayaa wada ciyaar doona caawa Lausa ayaa afar sanduuq ay kulanka soo dhacay doona waxa ciyaaraha way inta aan dib u celiyo qaba kaarsan ee warka محمد بريره ومحسن يحيى حبنت عيارها وركا دورنمو اي ولا سوسيناي مركنا ديودا ururka Hizbullah ee ay taageerto Iran ayaa shalay gantaalo aad u badan ku garaacay waqooyiga Israel kuwaas oo ku sheegeen in ay argoosi u ahaayeen duqeymaha Israel ku xasuuqeen dad badan oo shacab ah
لا يتوان كمي دا صدن كجنتال أو